वले महाकाल उठेगा वले शरण के साथ आशर मदारो walehili yehova intanchiro kalamaharo intanchiro kalamaharo adban idin salaamaya dhammaan asxaabteyda caawa waa anigii oo mar kale haddana soo laabtay kala dhammaan mayna caawa waxaan rabaa markaa inaan wax yar oo kooban soomaalidu waxay wax ku fahmaan koobnaanta hadda hadalka maanta dhan la badiyo nuxurka yar ee ku jira way adag tahay in lagala soo dhex baxo laakiin hadalku markuu kooban yahay micnihiisoo dhanna uu soo ururo oo hal meel la isugu keeno aad bay u fududahay fahamkiisu dadka soomaaliyeed baan rabaa marka inaan hadalkan mar kale usoo koobo hadalkan usoo koobaya waxay tahay waxaan rabaa saddex arrimood inaan ka hadlo arrinta koobaad waxay tahay go-aankii kasoo baxay xeer raaliyaha guud ee qaranka soomaaliyeed qodobka labaadna wuxuu yahay baarlamaanka soomaaliya guud ahaan iyo xaaladda hadda lagu jiro qodobka saddexaadna wuxuu yahay ninka xildhibaanka ee la yirahdo fiqi haddaan ku hormaro qodobkii ugu horreeyey oo ah go-aankii kasoo baxay xeerlaaliyaha guud ee qaranka soomaaliyeed axmed cali daahir waa qodob xaqiiqadu siday tahay qof kasta oo soomaaliya niyadda u dhisay runtii oo lagu farxay oo lasoo dhaweeyey qof maanta dhahaya xeerlaaliyuhu wuu ku khaldan yahay qodobkaas ma jiro waa qodob geesinimo leh waa qodob aan ku taageerayno waa qodob aan soo dhaweynayno waa qodob loo baahan yahay weliba si dhiibliya in loo gudagalo waa qodob loo baahan yahay in lagu dhiirado tallaabadan iyo kuwo kale oo weliba aan hadda filayno ma aha keliya labada xildhibaanee uu sheegay laakiin kuwo badan baa u baahan in noocaasoo kale tallaabo looga qaado xasaanadana laga qaado xildhibaano fara badan weeyaan tuugu ma laha xil inuu hayo iyo inuusan xil haynin muhiimadda waxay tahay jallaafada uu dalka la rabo iyo dibu socodka uu dalka u keenayo iyo ragaadinta uun in laga hor istaago ummadda soomaaliyeed ee 72 sano dhibaatada kusoo jirtay dantana annaga waxay noogu jirtaa dal israacsan iyo dad israacsan oo hal meel wada socda laakiin dal qofna gadaal u wado qofna hore u wado waan kasoo daalay 72 sano ku jirnay marka runtii qodobkaas aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa xeerlaaliyaha qaranka qodobka haddaan kasoo gudbo keliyana maaha qodobka qoran waxaanu ka sugeynay labada xildhibaan maaha laakiin kooxaha kale ee tuugada ah ee shacabku yaqaano oo ummaddu ay karaxsatay ee tirada badan ayaan doonaynaa iyagana inuu kasoo saaro go-aamo noocaas oo kale ah oo ay nabad sugudu dabagasho oo maxaan ku rida qeybta dembi baadhistu ay ogaato baarlamaankana soo noqonaya baarlamaanka markii uu soo saaray shirkan jaraa'id xeer dhaaliyaha guud yacni baarlamaanku maaha inay soo arkaan iyagu inay yihiin awoodda ugu sarreysa dalka awoodda ama hay-adda ugu sarreysa dalka waxaweeyaan dembi baadhista weeye iyo maxkamadda sare waa sharciga qeybta sharciga weeyaan cid ka sarreysa sharciga ma jirto soomaaliya in badan bay u jeel qabtay inuu sharcigeedu ka sare maro wax walba maantana tii la sugayay baa timi marka tuugow iyo tuukalkaalow qofka dembiga lagu soo oogo markaad difaacayso waxaad ogaataa ka aad difaacayso inaadan ka dembi sokaynin gaar ahaan hadalkan wuxuu ku socdaa baarlamaanka soomaaliyeed ee matelaya ummadda soomaaliyeed ee isku qanciya dalka annaga u sarreyna iyo maxaan ku yidhaahdaa qabiil baan meesha u joognaa qabiilna uma joogtaan dalna uguma sarreysaan shacabka soomaaliyeed baa idinka sarreeya iyagaadna awooddooda meesha ku joogtaan sidaa awgeed
go'aanka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha siday tahay waa inaad u fulisaan, aysan ahayn daaqadaha ayaa laydinka soo dhacayaa, dariiqyadana waa laydin istaagayaa, awooddana shacabka idin dhiibtay, idinku midaad isu dhiibteen ma aha, kamana sarraysaan sharciga. Taas waa baarlamaanka si guud ahaan ayay ugu socotaa. Haddaad diidaan ogaada shacabka Soomaaliyeed inuusan tan idinka cifin doonin, waxaan ogeyn qaraxiisoo ka bacdi dalka markii la rabay in lagu soo rogo xaalad dagaal, inaad kala dhuumateen oo aad tidhaahdeen lalama dagaalamayo Al-Shabaab. Maalintaa ciilkii shacabku idiin qabay ayaad maanta soo kakicin doontaa. Haddii aad qaadi weydaan tallaabada uu idinka codsaday xeer ilaaliyuhu oo aad labadaan in xilka laga qaado, qaar kalena waa loo soo socdaa, kamana sarraysaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaana dariiq walba idin istaagi doona, kana bilaabi doona guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari oo fartu ay ku godan tahay baryahan dambe. Taas waa qodob baarlamaanka aan farayo. Haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, waan soo jeesanay maanta dowladda xalaashaa baan magarab taagana. Qodobka labaad aan usoo noqdo, ninka baarlamaanku kiraysto ee fiqis ku magacaabo wuxuu hadday adiga dhinacaaga ku dhacday, waad isku soo jeedisay, waad isku soo jeedisay ul dhinacaaga ku dhacday, labada nin ee kale usha ku dhacday ayaad isku soo jeedisaan ku leeyahay. Dembigii shalay lagu cafiyey horaad dembi u gashay rikoor baa kaa yeelay. Xadaado intaad tagtay markaad lahayd bartani waa bartan kaga duulay dowladdii dhexe ee ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dowladdeedii baan burburiyey, tan haddaan isoo socday inaan burburiyey markaad lahayd. Fal dembiyeed ka weyn oo qof xil ummad u hayaa uu ku dhaqaaqa fal dembiyeed kaa ka weyn muusan jirin. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxaa tiri xeer ilaaliyaha qaranku dalka marti buu ka yahay, waana laga masaafurinayaa. Taana waad ku qaldan tahay. Xeer ilaaliyaha sharci buu ku joogaa, sharciga dalka ugu sarreeyana wuu haystaa, ummadda Soomaaliyeed baana ku sabood garaynaysa oo ku taageersan, waana ninka aanu uga fadhino inuu noo soo celiyo baddii tuugadu ay geysay maxkamadda Heeg. Garabkiisana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taagan. Tuuga fiq lagu magacaabo magacaygan meesha ku joogtaa iyo magaca shacabka Soomaaliyeed, magac qabiil, maalinta uu ku keenay qabiilkaaguubaad ka baxday. Kitaabka waxaad u saartay gacantana waa shacabka Soomaaliyeed guud ahaane, maaha qabiilkaaga. Waad ku qaldan tahay midda, hana u qaadan inaad tahay madaxii ugu sarreeyay dalka madi, sharciga kama sarreysa. Dembigana labada nin ee kale waa lagu khaldamay adiga in lagaa dejiyo xasaanadaba ahay. Waana ka codsanaynaa xeer ilaaliyaha guud dadka ku xiga labada nin hadeerto la magacaabay inaad kow ka noqonayso, waadna ka tahay. Xeer ilaalinta haday tallaabada qaadi weydana shacabka kaa qaadi doonitaagu. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, awooddiina garta, awooddiina iyo magaceena la isticmaalayo aqoonsada ee Ilaahay idin siiyey, indhahana si fiican u fura. Qof kasta oo dembi idinka geliyana ogaada dhaxal xumada idinka idin haleysa. Qofkan xilka haysta intuu jeebka buuxsado beri waddankale ka degaya, dalkana idinkaa u hadhaya, dhibkana idinkaa ku jiraya, wanaag haddaad doonaysaana idinka ayaa jidka maanta la idin jeexay inaad qaadaan amaad ka leexataan. Go'aanka idinka ayuu gacantiina ku jiraa, shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo Muqdisho jooga ha u diyaar garoobo inuu iska qabto tuugadan bannaysatay inay dadkooda iyo dalkooda iyo shacabkoodaba gef iyo dembi ka galaan ee tuugada ah. Tuugnimada isku baxaysatay 72 sano dadka cunayay, haddana doonaya inay weli sidii kusii wadaan. Garab istaaga dowladdiina, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare daacada Ilaahay idin siiyey, iyo xeer ilaaliya daacada oo dalkiina iyo dadkiina u halgamaya, xaqiina inay soo dhiciyaan doonaya. Qabiil yaan maskaxda laydinkaga wareerin 72 sano laydinku soo waday. Haddaad weli qabiil kusii taagnaataana adigun bugod xun iyo meel xun kugu ridaya ay ogow. Laakiin waxaa Ilaahay wax loogu mahadiyaa 95% ummadda Soomaaliyeed inay qabiil maanta ka farxalatay, aynu og yihiin qofkooda cadowga ah iyo qofkooda sokeeyaha ah. Shacabkaad shalay taqaaneen ma aha, adduunyaduna tiyaad shalay taqaaneen ee reediyowga iyo idaacadda sugaysay maaha. Wax waliba
كونه عالم كده كده عدا كونه يسكله من السكن بيكو تغان الدنيا ده ميل والبو اي سومالي يشوكتو وحاكا سعودة مقدشة وي اوغيه توقي يدا عدنا وي كلا تقانا توق هدا تهي ميل والبا تشوكتبه يس إلالي اما دلك دبيد دي سيشو اما قده يسيشو شرعه سوماليا يا ووضة سوماليا ساد كو قيد مها توق دومانا يو اما عمر عبد الرشيد لبا علول او دحفر ديا اما هراد هاو اما من مقدشة دحدة دا محان كورا دا او العقطة وصو ديرون نقا ادا دون تبا هاو محان كلا او شيغ يا دادك ولي قبيل كيين دا لانتا كو تاقير يا دادكن عادة قاطة يا شاهو قبل كيني ودعي حربا داد بدان او آمن سن ان داد بدان ماها واداد iska dhaadhiciye wax khaldan aan jirin oo caad hormaray indhahooda oo kule waa lagu khaldanaa in la xiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur indhihiina caad hormaray indhaas fiican fur Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagta uu soo qaatay ayaan cid ogeyn 17 bilyan oo dollar gurigiisa in laga helo mucaarad uu noqon karaa ha mucaarad in la xiro حق ماها قفل بتاوي اوكي لكن سمحو سميني عيدا بوهبين يأي مليشيات سداد يتبان مليان نوحي ربين وقعوية بارلمانك الدنيا ده نوحك العطاسي ماها دم بكوين اوقف قلو دم بقو عبد الرحمن عبد الشكور اللي وحراي وان اوكتهين شرع الدهرو قفنا قرقسين الله قدعين داوعنا اللي وقو قيسان كريم دم بقو قلو انتاسان كو اقنهاي inu ciidan maleeshiya beeleedana hubeynayay oo rabay ciidan inuu sameysto oo dawladda kula dagaalamo iyo 18 milyan oo dollar oo gurigiisa laga soo saaray oo ka soo qaaday Imaaraadka kooxaha hadda la rabeen xasaanada laga qaadana ay kula jireen iyo waliba kuwa kale oo qarsoon sida awgeed qabiil arinta noocaas haddii qabiil ku garab taagan tahay adduunkaaga iyo aakhiradaadaba waad seegaysaa adduunkaaga iyo aakhiradaadaba waad seegaysaa sida ogow qofka shacabka ah ee maanta qabiil ku daba dhigan ummadiisiina ku xasuuqay istiil la dabada haya gaajo iyo macluul iyo rafaadna u bada qabiil aqal iyo maskaxada leedahay qabiil maskaxada ka saar wixii danku waana garo hadbaan idin salaamayaa